fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada oo ay ka soo xaadireen mudanayaal gaaraya 14 mudane ayaa waxay ku ansixiyeen xisaab xidhka miisaaniyada 2018 iyo sidoo kale 2019. Fadhigan waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo gudoomiye ku-xigeenka golahaasi Axmed Yaasiin Sheekh Xale ayaan leh. Markii uu gudoomiyuhu fadhiga furay, waxaa warbixin ku aadan xisaab xidhkaasi iyo odoraska miisaaniyadda 2021 la wadaagay gudoomiye ku-xigeenka gudoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland xildhibaan Obsiye. Halka 18% laga filayo inuu ka yimaado dakhliga cashuuraha bariga, marka waxa inoo muuqanaysa in qaranku ku tiirsan yahay cashuuraha ka soo xarooda kastamada dalka, halka ay ka ahayd inay miisaaniyaddu ku tiirsanaato cashuuraha bariga ee dalka gudihiisa ka soo baxa iyo waxay dhoofiso oo wuxuu dhoofiyo dalku. Waxaa taas raaca in Soomaaliland ku taallo mandiqad aan xasilnoonayn, hadday tahay waddamada jaarkeenna ah iyo tan guud ee geeska iyo bariga dhexe. Waxaana suuragal ah ee bakama dhigee in mar walba isbeddel lama filaan ah oo xaalad amni darro abuuri kara ka dhaco mandiqadda. Guddigu waxaa golaweynaha u soo jeedinayaa in la ansixiyo odoraska miisaaniyadda qaranka 2021 una ku lifaaqan yahay go-aanka guddigu. Waad mahadsantihiin wadanka. Intaasi kadib, gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu cod geliyey in ay mudanayaashu u ansixiyaan xisaab xidhka miisaaniyadda 2018 iyo sidoo kale 2019, waxaana u dhacday sida tan. Intaasi kadib, waxaynu ballansanayn xisaab xidhkii 2018 qaranku waa dhan yahay xisaab xidhkii 2018 oo lagu daray lifaaqii guddida ay ku soo dartay xildhibaanada ogol in la ansixiyo xisaab xidhkii 2018 oo lagu daray lifaaqii guddidu soo samaysay gacantu ha taageen. Xildhibaanada diidan gacanta ha taageen. Gacanta la dejiyo xildhibaanada ka aabusay. Ha la dhegaysto. Sagaal iyo soddon xildhibaan ayaa ogolaaday in la ansixiyo xisaab xidhkii 2018 oo lagu daray lifaaqa guddidu soo samaysay. Hal xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay gudoomiyuhu ma codayn. Sidaas uu ansax ku yahay. Boqor Axmed Cabdi, 5 Somali TV, Hargeysa.